ururka bisha cas ayaa qalab caafimaad ka soo rogay madaarka diyaaradaha ee magaalada berbera. qalabkaasi oo ay sidee diyaaradda nooca xamuulka qaada ah, waxaana qalabka lagaga shaqayn doonaa cisbitaalka gurmadka degdeg ah oo laga dhisayo magaalada Burco. cisbitaalkaasi oo u shaqayn doona gobollada bari ee Soomaaliland xilligan ka dilaacay shuban biyoodka iyo xaaladaha caafimaad darre ee adag ee xilligan haleelay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. gudoomiyaha ururka bisha cas ee gobolka Saaxil Xuseen Maxamed Cismaan ayaa isagu sheegay in qalabkan qaybtiisii koowaad maanta madaarka magaalada berbera ay soo gaadhay, qaybtiisii labaad oo ay ku jiraan baabuurtii cisbitaalka halkan waxaan u joognaa annagoo bisha casa iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kale oo la shaqaynaya ama waradii kale ee usutaga bilaha cas iyo laanqayraha cas iyo laanqayraha cas ee ka socda Canada iyo Norway iyo qolooyin kaleoo Britain leyn laftu ka socda. waxaanu halkan maanta u joognaa alaab kaalmo loogu talagalay cusbitaal lagaga hawlgalo gobolka Togdheer iyo gobollada u dhowdhow, iyadoo aynu ogsoonnahay in ururka bisha casi uu marka horeba ka shaqeeya howlaha samafalka xaaladda caadiga iyo xaaladaha abaaraha markay jirto. abaartii dhoweyd ee aadka u baahsanayd ee dalka oo dhan wada saameysay waxay reebtay cudurro iyo dhibaatooyin kale, sidaa darteed gurmadka la soo galay oo ay soo galeen bilaha cas iyo laanqayraha cas isutagooda iyo laanqayraha cas oo kale oo fara badani. alaabta ay soo diran ayaa maanta halkan loo joogaa aanu ku dejinaynaa, taasoo loo sii gudbin doono gobolka Togdheer. faahfaahinteeda arrimaha waxaan u gudoomiyaha ururada bisha cas ee Somaliland Axmed Cabdi Bakaal ayaa isaguna u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo uu sheegay inay qayb bilxeedle ka qaataan sidii qalabkani u iman lahaa. diyaaraddan hadda aynu arkayno oo berina mar labaad iman doonta waxay sidaa qalab cisbitaal gurmad degdega ah oo laga taagi doono gobolka Togdheer, isla markaa loogu gurman doono gobollada Soomaaliland oo dhan kolba meesha wax ka soo baxaan, khaasatan goobo ka tirsan gobolka Sool oo ilaa Taleex isbitaalkiisii hadda shaqa ka socoto, meel kaloo gol janna la ilaayadan ay shaqa ka socoto oo laanqayraha casi ay mushaharkii halkaa caafimaad ka soo bixinayaan, iyo Togdheer oo operationka ugu weyn uu ka bilaabmi doono isbitaal weyn laga taagi doono oo dhakhtarka Burco ka shaqayn doono wasaaradda caafimaadku ay baadnar ka tahay Somaliland. qalabkii hawsha lagu wadi lahaa hadduu baabuur yahay, hadduu dawo yahay, hadduu qalab kaloo dhakhtar u baahan yahay yahay, hadday generator yihiin, wax kasta oo u baahnaa gurmadkaasi ayaa diyaaraddan saaran. waxna maanta yimaadeen, waxna ay berrito iman doonaan oo saddex Land Cruiser ay ku jiraan. hawshaasi waxa hormood ka ah oo qalabkan iska leh ururka bisha cas ee Somaliland oo kaashanaya wasaaraddiisa caafimaadka. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saleebaan Jaamac Diiri ayaa isaguna uga mahadnaqay ururada bisha cas qalabkan ay u keeneen wasaaradda caafimaadku ay ku shaqayn doonto. sidii loo soo dejin lahaa anigoo dee ay waajibaadkayga tahay ayaan haddana waxaan ugu baaqayay dadka loo geynayo dawooyinka iyo qalabka loo geynayo inay ummadda ugu soo tabarucday ay sidii dad baa jeebkooda kasoo bixiyay, cashuurahoodii kasoo bixiyay ka bixiyeen oo inoogu soo deeqay, iyaguna inay si wanaagsan cidda loo geynaya ku shaqaynaysa u ilaaliyaan oo u dhowraan oo ay ku gartay inay tahay waxaan bilaash ahayn qof shaqaysto oo dhididaya bixiyey, isaguna markaa ilaalinteedana la ilaaliyo. waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo kuwa kale caafimaad ka shaqeeya ee meel walba saacadan heegi ku ah inay ka hawlgalaan samatabixinta ummadda xanuunsanaysa. waxaan ilaahay uga baryaya inuu ajar iyo xasanaad ka siiya hawsha wanaagsan hayaan. hay-adda bisha cas iyo kuwa Canada iyo Norway iyo kuwa kale caawiyeyba, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. marka waqtiyada laysu baahan yahay cidda ku caawisa waad ugu dhowday cidda kale. mubaarak nirig telefishinka caalamiga Star TV Berbera.